taliyaha hoganka laanta canshuuraha ee ciidanka booliska soomaaliyeed jarnaal cabdullah ayo xasan bariise ayaa sheegay inay haatan socoto baaris dambiyo ku saabsan musuqa iyo wax isdabamarinta lagu helay saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda ee ciidanka booliska oo loo xiray wax isdabamarin. Jarnaal bariise ayaa intaa raaciyey in baarista oo iminka ay ka socoto xarunta dambi baarista CID-da ay meel wanaagsan marayso, natiijada ka soo baxdana ay la wadaagi doonaan maxkamadda awoodda u leh qaadista xukunkaasi. Taliyaha hoggaanka laanta canshuuraha ee ciidanka booliska soomaaliyeed ayaa dadka cadaystay musuqa uga digay in ay iska ilaaliyaan wax isdabamarinta. Hoggaanka baarista dembiyada CID ayaa wuxuu helay xog ku saabsan in muxuu ahay wax isdabamaris meeshaas ka jiro. Waxaa la xiray marka saraakiil wasaaradda maaliyadda customka airportka joogtay iyo saraakiil ayaguna booliiska ahay oo ayaguna ku shaqo lahaa. Kiiskaas baaristiisu waxay ka socotaa hoggaanka baarista dembiyada CID ayaa wada muxuu ahaa natiijada ka soo baxdana waxaa loo gudbin doonaa haddii rabbiga awoodda la ogolaado maxkamadda awoodda u leh qaadista kiiskaas. sidaa daraaddeed ayaan rabnay inaad sidaas muxuuha idinla wadaagno. Waxaan kaloon marka anigoo munaasabaddan ka faa'iidaysanaya rabaa inaan dul maro dalka Soomaaliya muddo badan ayuu wuxuu ku jiray muxuu ahay kala dambeyn la'aan uu soo maray. Maalinba maalintii ka dambeysa ayuu soconaysay in Soomaaliya isku tashato dhaqaalaha ka soo baxa ganacsatadeeda iyo muxuu ahay guryaha iyo wax walba dakhliga ka soo gala in lagu maareeyo howlaha dalka. Ma suurogelayso, mana dhici karayso, mana laga aqbali karo qofkii masaakiinta ahaa ee aada ogtihiin hooyayaashiin iyo muxuu ahay yaanyada ku gedaysa suuqa bakaaraha iyo wixii lamida oo ganacsi ku jira nuuc kasta ha noqaadaan, miisaan kasta ha lahaadaano, inta canshuur bixiyayaasha wixii ay iyagu lahaayeen intay ugu talagareen in dowladda lagu kafargareeyo howlaha dowladda lagu socosiyo qarannimadiina dib loogu soo celiyo, in qof inta soo qaato lagu aaminay inuu jeebkiisa gashado uu asaga ku munaaficiido hayhaatay ka tahay waddanku shuruuc uu leeyahay. Waxaan leeyahay marka qof kasta ee lagu aaminay sidaasoo kale inuu dakhliga dalka u ilaaliyo ama ha soo qaado ee ha gudbiyo oo ma bangi ha ku haayo cid loogu dulqaadanaa inaysan jirin. Qof kasta waa og yahay sharciga shuruucda dalka ka taalne muxuu ahay qodobka shanaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu leeyahay qof kasta ee Soomaali ah ama ku nool dalka Soomaaliya lagama aqbalayo shuruucda dalka u taal ma aqaano motivation u noqon mayso. Marka inta muxuu ahay hadda baaristu socoto ka hor dhici mayno, haddii kiisku ku cadaadana maxkamadda muxuu ahay la horgeynaa haddii uu ku cadaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowr goor oo hore fariimo adag u dirtay dadka cadaystay musuqa iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo saraakiil kala duwan ku qaaday kiis la xidhiidha wax isdabamarinta iyo musuq maasuqa. Cabdirabbi Sidcaali Shardi, Star TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.